dabadeed qaybtan oo qaybtii labaad wararkii wacaalaha dhinaca dunyada oo Fari Media waa 29 bishii Maarso 2020 waa maalmo xad ah oo markii la barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinta dhinaca dunyada aan ku bilaabo markaan ugu horeeyay sidii dawasha qiimaha leh dhinaca wararka ka imaanaya magaalada la yiraahdo caasimadda waa dalka Britain ee London ayaa waxa halkaas ka soconaya in dhawaytaba kiiskii ku saabsanaa ee u dhaxeeyay haaska uu qabo maamulaha magaalada Dubai Mohammed bin Rashid Al Maktoum oo amirka maamulaha magaalada Dubai iyo haaskiisa la yiraahdo gabadha la yiraahdo weeye Haya bint Hussein waxaana ay arintan ay salka ku haysa kadib markii Haya ay ka carartay dalka isku tagay Imaaraadka Carabta kadibna ay u fakatay dalka Britain ayadoo sheegtay in ay dhibaato weyn xoogan ay la kulmayso haatan arintoodii ayaa waxay u eegtay mid cakran isla markaana waxa ay arintii lug talan gashay ba qadiyad kale oo markaas idaa laga rogay ayadoo sheegtay in asbaabaha ay u carartay ay kamid tahay arin ay ku tilmaantay in ay tahay masiibo aad u weyn oo ay sheegtay in Maxamed bin Salman bin Abdul Aziz Al Saud uu doonayay in uu guursado gabadh yar oo ay dhashay oo 12 jir ah taas oo ay ku magacowday magaceeda ama ay ku soo gaabisay magaceeda Jaliila Amira Jaliila waa 12 jir sanadkii hore bishii February sanadkii 2019 ayaa aabaheed waxa uu go'aansaday in uu siiyo oo ku mahriyo ayay tiri Maxamed bin Salman bin Abdul Aziz oo 34 jir ah taas oo ay sheegtay in ay waxyaalaha dadajiyay in dalbato furitaan ay ka mid tahay ku dhawaad bay tiri 22 sanood ayuu ka weeyahay ninkaasi gabadhaas ama 23 sanood sida ay u sheegtay wararka wargeyska arimaha bariga dhexe eega ee Middle East Monitor ayaa u sheegtay gabadhaasi warka waxaana ay sheegtay inay taasi tahay tan markaasii dhacay sidoo uu sheegay wargeysku waa ay laakiin waxa uu sheegtay maxkamadda ayuu wargeysku ka soo xigtay markaasii sheekada waxay tiri gabadha yar ee Jaliila bint Maktoum oo aabaheed u bixiyay waxa ay aradeeda kor u qaaday ayay tiri Haya bint Hussein oo u dhalay boqorkii hore ee dalka Jordan haatan waxay leedahay waxyaalaha aan uga soo cararay dalkayga waxa kamid ah inaan gabadheeda yar ee markaasii saqiirka ah ay tiri ama sabiga ah aan ka badbaadiyo ayay tiri MBS oo asaga lagu la saaxiibay ayay tiri in gabadha yar la guuriyo waxay sheegtay in arintan ay tahay mid kamid ah dhibaatooyinka uu geysanay carruurtiisa waxay tirisay dhowr dhibaato oo gabdhihiisa uu geystay gaar ahaan ku ayadoo ay dhashay iyadoo sheegtay in gabadh ay dhashay 2000 sanadku markuu ahaa laga afduubay ayay tiri Cambridge ayay oo la yiraahdo Sheikh Shamsa Al Maktoum ayadoo doonaysa inay ka cararto waxa aaga uu ka degan yahay dalka Britain deegaanka leeyahay Surrey kadibna lagu qabtay Cambridge waxayna sheegtay in si qasab ah loogu celiyay Dubai kadibna halkaas ay ku wajahday garaacis joogta ah iyo xabsid aan dib loo arag sidoo kale waxay sheegtay in 2018kii walaasheed gabadhaas oo iyaduna ay dhashay Sheikh Latif Al Irahdo ay isku dayday inay cararto iyadoo ka gudubtay badda Cumaan kuna sii socotay markaa badweynta India kolkaana ay halka ka raacday markab yar oo uu leeyahay sarkaal hore oo ga tirsan jiray ciidanka Faransiiska oo loo jiray Chen Per balse ay faragelyeen ciidanka dalka Hindiya iyo kuwa gaarka ah ay yiraahdeen dalkaasi ee dalkaasi ku tagay Imaaraadka Carabta markii ay marayeen dekedda magaalada Goa ee dalka Hindiya halkaas oo ay sheegeen in lagu qabqabtay waxay saatan sheegaysaa in dhamaan arrimahaas oo dhaleey muujinayaan sida uu carruurta gabdhaha u badan bay tiri uu cadaadinayay gaar ahaan kuwana iyadoo ay u dhashay si kastaba noqotee qareen u doodaya sheekha magaalada Dubai Al Maktoum ayaa waxa uu beeniyay dhamaan hadaladan oo dhan wuxuuna maxkamadda hortida ka sheegay in uusan qofka asaga uu ah markaasi clientiga uusan sameynin waxba yaraate noocaas ma jirto mid kamid caruurtiisa oo ku qasbay gur ayuu yiri xataa ma jirto ayuu yiri mid da'daas jirta oo da'daas ay sheegaysaa weynadu jirta ayuu yiri oo caruurisa ay naagaha kala duwan u dhaleen buuri oo waligood loo soo jeediyo qorsho noocaas ama loo qaban qaabiyay guur noocaas ayuu yiri Jaliilana waa xafidantahay ayuu yiri oo dadka haba yaraatee waxay ka mid tahay xafidan 13 kamid caruurtiisa oo gabdho u badan waxay jiraan da'dan sidaa daraadeed ma jiro hal qof oo lagu khasbay guur noocaas ayuu yiri qareenka oo aad u difaacayay markaasi ee qareenka la yiraahdo Alex Everton oo maxkamadda ka hadlay maxkamadda dalka Britain ku taala ayaa waxa ay aqbashay markaasi dhamaan dacwadaha ay soo jeedisay ee haweenadan la yiraahdo Haya waxa ay sheegtay dhowr dacwadood ayay ku soo eedaysay laakiin maxkamaddu waxa ay aqbashay soo jeedinaha kale ah in uu isku dayay in uu ka afduubo inuu afduubto diyaarad nooc qumaatka oo kacay helicopter iska leeyahay helicopter kale yiraahdo oo uu doonayo inuu afduubo sheekhu kadib markay soo carar rabtay iyo sidoo kale in uu qori caaradii uu doonayo inuu ku haysto qolkeeda dhexdeeda in uu ku xantay ama uu uga shakiyay in ay la sameeyay gool dhaaf ama raqad foolxun mid kamid ah dadka ilaaliyaasheeda
bodyguard ka dadka qofka loo yaqaan sidoo kale in uu furay asagoon ogeysiin oo hawayarta wax ogeysiisa u sheegin in uu sidoo kale uu doonayay inuu qaato xoog ku qaato asagoonan hawayarta wax maxkamada marin caruurta oo la wareego iyo sidoo kale in uu soo saaray oo baraha bulshada ku soo daabacay gabayo hanjabaad iyo ay isugu jira kuwaas oo asagu maalgeliyay maxkamada dalka Britain ayaa intaas oo eedood aqbashay inay jiraan ama ay ka dhageysato ama loo aqbalo in saas la sameeyo. Maxamed bin Salmaan arintan kaba jawaabin isaga la soo dhex geliyay qoyskan is haysta. Dhanka kalena wiil la dhashay haweeneyda leedahay Xaya bint Xuseen oo leedahay Cali bin Al-Xuseen oo ku dhaqan dalkaasi Britain ayaa barista Twitterka wuxuu ku soo qoray in uu la jiro walaashii maadaama gabadhan waxay la dhaartay boqorka dalka Jordan boqor Cabdallah aabaheed ayaana siiyay oo ahaa markaasi oo siiyay Maxamed bin Rashid al-Maktub waxaana uu sheegay ninkaasi isaga barta Twitterka qaatay in uu la sawir isagoo muujinaya sida uu u garab taagay walaashii wuxuu yiri waxaan la joogaa walaashay aan jeclahay Ilaahay xafti ayuu yiri waxaana doonayaa ayuu yiri inaan garab taagnaado sidoo kale waxa la sheegay in gabadhan haatan doonayso in ay qoyskeeda reer Jordan ay ka hesho garab iyo gaashaan asayashe goor hore ayaa waxaa sheegay in walaalkeed Cabdallah oo ay kala bahayeen laga yaabo inuu garabkeeda baneeyo waa boqorka dalkaasi laakiin taa waxa si weyn u beeniyay dawladda Jordan oo sheegtay in aysan sheekan noocaas aysan ku cuntamaynin walaalkeedna waxa ay u sheegtay in ay u baahan tahay markan inuu garabkeeda siiyo hooyadeed waxa ay dhimatay oo loo jiray caaliya waxa ay dhimatay sanadkii 1977 iyadoo diyaarad ku dhimatay waxayna ku soo koreen baaliyada ayada iyo Cali oo iskubaha baaliyada hooyalaan ama rajaynimo intooda badan halka aad kala socotaan oo wararkii uu calaan dhinaca dalasiyada caalamka dabaasha qimaale ee gaanka gaandanida oo dhan qodobo warbixino iyo waliba wararka sirtoonka dabaasha qimaale ayad alaaba heshaane dalka Saudiiga inteena wararka ka bixinna waxa uu ku dhawaaqay ama dawladaha saddexda dawladood ee dalalka Britain, Mareykanka iyo Saudiiga waxay saddexda sheegeen in Saudiigu uu ogolaaday in uu soo daabro dadka reer Mareykan iyo reer Britain ee dalkiisa ku xayiran si lacag la'aan isla markaana diyaaradooda nooca Saudi Arabia la yiraahdo Saudi Arabian Airlines ayadu ay soo daabasho dadkaasi ayadu oo keeni doonta magaalooyinka ku yaala dalalka Britain iyo dalka Mareykanka wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegtay in la qaban qaabiyay durbaba dadka u dhashay dalka Britain in dalkooda lagu soo celiyo markan xaaladu aad u adag tahay qof walba wuxuu doonayaa inuu dalkiisa hooyo ku noqdo si xaaladisu halkay ku dambeyn doonto loola tacaalo magaalada Britain xarunta waa garoonka caalamiga ah Heathrow ayaa la sheegay in saa kala sayd hore ay tagtay diyaarad xamuul ah oo 800 qof oo reer British kuwaas oo laga soo kala qaaday magaalooyinka Jeddah iyo Dammam oo ay ka shaqeysanayeen iyadoo la sheegay in email loo diray safaaradda Britain ay ku leedahay British ku leeyahay magaalada Riyadh lagu ogeysiyay in flightkii labaad ama duulimaadkii labaadna dhawaan la filayo dalka Mareykanka ayaa dhinkiisa isaguna wuxuu sheegay in uu dawladda dalka Saudi Arabia weydiistay inay dadkaasi u soo celiso iyadoo Saudiiguna ay balan qaadeen in diyaaradahooda casriga ah ay ku soo qaadi doonaan dadkaas markaa ay keenin doonaan dalka Saudi Arabia la hadirta ma uusan sheegin wax dal ah oo ka tirsan caalam Islaam oo dadkooda ay qaadeen ama ay celiyeen ama ay u celiyeen iyadoo dadka wixii doonaya inay baxaan ayagu iskoodu baxayaan dadka kale oo dhana dalka Saudi Arabia way ka mannuuceen gabi ahaanbana waxa la ciis ku socodka dalka Britain ayaa waxaa ku dhawaad 15,000 oo qof laga helay xanuunka oo ku jira rais wasaaraha Boris Johnson iyo sidoo kale ninka iska leh dhaxal suganimada Nicola Charles oo la sheegay in uu ka mid yahay dadka ku dhawaadna 800 oo qof ayaa geeriyooday waxaanu kaasi u dhintay Mareykankana waxa ay wararka gudbiyay sheegay in dadka kor u dhaafayaan 110,000 oo qof oo xanuunka haleelay ayadoo ku dhawaad 2,300 ay cagacageenaysaa geeridu taasoo ka dhigan in xanuunku uu mar marka damaysa darsanayo halka aad nagala socotaan waa warar wacaalaha dhinaca dunida dawaasha qiimaha leh qodobo iyo warbixin kala duwan bay noo soo socda dawaasha qiimaha leh oo wali aan fari ka qodnayna daawadayaale ee qodobka ugu dambeeya qaybtan labaadna waxaan idin sheegay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waxa uu soo jeediyay qadiyad la yaab leh isagoo sheegay in laga yaabo in uu xayiraad inuu ku soo rogo ama waxa loo yaqaan inuu karantii gareeyo lahayn daabo dhammaan dadka ku dhaqan saddex gobol oo Mareykanka oo ay ugu horeeyso magaalada New York gobolka New Jersey iyo qayb ka mid ah gobolka Connecticut hadaba ayadoo hore loo ogaan gobolada badan ama badanka dalka Mareykanka oo dhan ay saarneed xayiraad guud
tanu maxay kaga duwan tahay tii hore salaan gobollo badan oo ay ka mid yihiin gobollada Ohio gobolka Minnesota Soomaalidu labada gobol ay ku badan tahay gobolka Washington State iyagana soo saddex gobol ay Soomaalidu ku badan tahay gobolka Washington State ah ugu badaraado meelaha ugu daran New York iyo gobollo badan maadaama ay xayiraad saarneed dadkana loo ogalay oo kaliya inay u baxaan inay cunto kaliya soo gataan tani waa maxay waxa marka loo jeetan waxa weeye dhamaan qof kasta oo New Yorkra ama New York degan iyo qof kasta oo magaalada gobolka New Jersey degan iyo Connecticut qayb ka mid ah in lagu amrayo inaysan xataa banaanka soo bixin oo ay is karantiimaan macnaheedu xataa cunto ma soo gada karaan banaanka ma soo bixi karaan dawladda iyo booliska iyo militaryga cuntada u keenay laakiin wali lagu ma dhawaaqin waa ka baaran degaya madaxweynuhu sida uu sheegay balse cambaareen aad u xoogan ayaa arintaas bay uga timid gaar ahaan gudoomiyaha gobolka New York Mr. Cuomo oo ku dhawaaqay in arrintaas ay tahay mid sharci gadiidan madaxweynaha horta waxa uu ku sifeeyay arrintan wuxuu waxaan ka fikirnaa oo dadka qaarkood soo jeedinayaan in aanu saarno markaas xayndaab aan ahayn inaysa qofku is ridis soo taagin cuntadana meel looga tuuro qof walbana uu gurigiisa ku jiro oo uu xataa banaanka is soo taagin cuntada banaanka soo doonan ayuu qayb ka mid ah guud ahaan gobolka New York qayb ka mid ah gobolka Connecticut iyo sidoo kale wuxuu yiri gobolka New Jersey taas waxa uu u sheegay warbaahinta isagu hadlay Mr. Trump wuxuu yiri gaar ahaan waxa aan doonaynaa inaan xakameyno dadka xanuunkaasi qaba dhawaana madaxweynaha dalka Mareykanka wuxuu amar ku bixiyay in maraakiibta dagaalka sida dhaqatarka u qalabaysan loo diro gobollada ay ka mid tahay New York si markaasi ay u daweeyaan dadka aan xanuunka qabin ee cusbitaalka imaanay waayo dadkii xanuunka qabay ayaa cusbitaalada gobolada New York, New Jersey iyo Virginia qayb ka mid ah buux dhaafiyay si daraadeedna dadkii marxaladaha kale ee xanuunada kale u yimid ama lagu soo booday ama wadmuhu qabsamay istaagay ayaa loo dirayaa markaasi in lagu daweeyo markab dushiisa sida uu sheegayo markaasi amarka madaxweynuhu soo saaray Mr. Cuomo waxa uu leeyahay se goboladayadu ma yeeli doonaan talaabooyin kasta oo lagu cadaadinayo taas oo sheegay in sharciga Mareykanka uusan qabin in dad goboladan ku dhaqan la haydaabo waxaan rajaynayaa in madaxweynuhu inuu san bilaabin dagaal gobolada iyo aqalka iyo dawladda dhexe ayuu yiri Andrew Cuomo oo markaas la hadlay ma ogi ayuu yiri waxa ay taasi uu la jeedo hata wuxuu yiri ma aqaano sharci ahaan sida loo meel marinayo iyo qaanuunka uu adeegsan doono madaxweynuhu wuxuu kale yiri hata sida hadalkaas u dhadhamayo ma jacaylaysan ayuu dawadayaal qaybta dambe wararka waxa la dhinaca dunida qodobada dambe.